waxaanu ka hadlaynaa waa xuquuqda muwaadinka weeye. Xaqa uu muwaadinku u leeyahay inuu wax dooran karo, waxna dooran karo. Xaqa uu muwaadinku u leeyahay inuu urur siyaasi ah samaysto. Macnaha ku jira furitaankii xisbiyada 2010-kii ee madaxweyne Siilaanyo waxay heshiis iyo kadiidi loo arkay iyo baahi jirta waqtiga oo ahayd maaragtay saddexdii xisbi aynu samaysanay ee dastuurka saddex xisbi unbaa ku qornaa. Saddexdaas baa baahidii waddanka ka fayn waayey. Dad badanna ay ka muujiyeen maaragtay walaac inaan waddanku sidaa ku socon. Marka waa ka madaxweyne Siilaanyo keenayo in urrada la furo, taasoo fursad loo siinayo dadka kale iyaguna damaca leh. Marka xaqaas horta waa in la hubiyo weeyaan inuu sidiisi ku hirgalo. Sharciyan iyo dowlad ahaanna inaguma qurux badna. Maalintan xeer u baahanayna waan furaya, maalinta aanu ii shaqaynayna waan xidhayaa. De markaa waxay noqonaysaa qof walba madaxa furan inuu qof walba dhinacu doono u dhaqaaqo. Marka anigu xisbiyadan waxaan kelmad baan ka bartay TV-yada Soomaalida, saamilayda siyaasadaba yiraahdaa. Saamilayda siyaasaddu hadday shuraako ku noqdaan inay dadka inta kala caburiyaan u shaqayn mayso. Rabitaanka dadku waa meeshiisa. Mujtamac badan baahan leh oo sida Sacdiya ka dhawaajisay dumarku kow ka yihiin, oonu annagu hormood u nahay, oonu 20 sanana eegaynaya in ka badan, oonu islahayn wuxuunbaa isbedeli doona, bal yar xishoodkiina wuxuu keenay in taan aragtay nagu dhaceen, oonu u aragnay in laga shaqeeyey. Markaa taa u dulqaadan mayno. Horta annagu saasaanu xanjada ugu rakibanay qolyahan gruubka ka mid baanu nahay. Marka laga reebo annagoo muddo dheer labadayaduba ku jirna ololeynta xuquuqaha muwaadinka iyo dadka Soomaaliland. Marka horta waxaan kusoo gabagabaynayaa baarlamanka, golaha wakiilada gaar ahaan, way ogyihiin haddaanay isna tirayn inuu sharcigaas miiskooda u yaalla si sharci dara ah. Hadday doonayaan inay ummadda sumcad ka samaystaan, waa inay xeerka iska soo celiyaan. Xeerka 14 waa inay soo celiyaan, waa inay madaxweynaha ku soo celiyaan si uu saxiixiisa iyo shaqadiisa uga qabsado. Haddii kale sheekadu waxay ku dambayn doontaa nin walowba madaxa bannaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.